السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل ونكسن الكوا الدنيا تونفو كسو دوادا فلنغير او كوبن او لحريرتا ودنكا تركيغا يو ساحيب ديسا ناتو او لدقاشن اما او مدحيناها ودنكا تركيغا آن لصفنين بلانتونا يا هاي ان ناتو ايسان مرناو ميرلا اوكالكي اكارين وحاكالتو آن سو قادن دونا مدحيناها ودنكا تركيغا رجب طيب اردوغان او شردي هورل او عصب كحري كبيرستا نا سويدن اي ناتو وحاو شاقين او غولان دونان كبيرستا سويدن اي ناتو حدي اي ايغونا شردغان اقبالان امر هير يوروب اي ارنتان او اقبالان تركي ارنتاس سيقود مرك الله فيريو مدحنا ودنك تركي وحاسوب حايم علمهم باورار شاقيا ان ارنتان دفاع عدة دينتا أي مدحيناها ودنك تركي واي تهيون إن او أرنتا سيادة كوحو جسانة يقضية ديسا لكن قضية كوباد أي تهي تركيغا إن كرديين تاان لغو سوا عربينين أي سويدن نمان كان جوغي كرديين تيه أي ماشا كسارتو سويدن أي سان او أغلانين تاغيرو أي سان أقبالين إن اي ودن كيادي ديباد بحيا كردغان أي سان أقبالين إن ودن كيادو او مغانجليا سيو مسوليين تودو هالكاس la sheegay inay ka caqabadeeyaan wadanka Turkiga halkaas ee kadib gabagabadii shirka Islaamka oo barnaamijkii kan ku horeeyay idin ku soo gudbinay waxaad moodaa in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu mar kale to ka hadlay arrimahan aan eegno madaxweynaha wadanka Turkiga waxa uu cadeeyay in dalkiisu uu taageeri doono qorshaha ay Sweden ku doonayso in ay kaga mid noqoto qaybna ka noqoto wada xoog badan ee NATO oo dalalkii reer Yurub ee wadanka Ruushka xuduudaha la lahay markii ay wixii Ukraine ku dhacay arkeen iyo xaaladu sida ay tahay ay noqotay meesha kaliya ee ay magan gali karaan in ay NATO qayb ka noqdaan waxa ay adeegsanayaan qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka oo Mareykanka ka mid yahay iyo kuwa kale oo reer Yurub oo ka mid ah NATO waxa ayna doonayaan in laga aqbalo wada kasta iyagoo u marayo laakiin Erdogan ayaa arintaas iyada hor istaag wadamadii NATO ee kula jiray Turkiga oo la rabay in hadii uu Erdogan halka maray isaga la raaco sida ay ku heshiiyeen heshiiskoodu yahayna mar walba ay tahay in la raaco oo loo tixgeliyo doonista wadanka iyaga kamidka ah ee diidmada kale to ka keenay ama ba dhibaato ay ku timaado ama ay wax dhib ku socdaan iyo waxyaabaha kale oo la midka ah ayaa hadda waxa jirta oo soo baxaysa in wadamadani aysan wax weynba u arkin dhinaca Turkiga marka la fiiriyo ololaha Joseph Poler oo kale to madaxa midowga Yurub la fiiriyo ololaha uu wado madaxa ama xogayaha NATO la fiiriyo Antonio Blinken wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ololaha wado Joe Biden laftiisu iyo wadamo kale iyo mas'uuliyiin iyo wasiirra arrimaha dibadda oo kale to dhamaantood doonaya in Erdogan intu adoday geeska daye Sweden uu ogolaado arintaas iyada madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo hadda fartu doonaba nin qoraya maadaama oo dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinkii waxaab badan uu kaga guuleystay ayaa waxa uu sheegay midowga Yurub oo fura wada hadalka xubinimada dalkiisa in ay tahay waxa kali ah ee ay ku yeeli karaan ama ku yeeli doonaan ama ku aqbali doonaan in Sweden ay qayb ka noqoto quwadan awooda badan ee NATO ee hadda la wada magan galay madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay inaan cidna ka sugin in uu tanaasul ka sameeyo dadaalka Sweden ee ku biirista NATO waxa uu sheegay inay khaldan tahay lafna toobin ku hayso cidda ka sugeysay Sweden dadaalkeeda in uu aqbalo oo Erdogan tanaasul ka sameeyo waxa uu yiraahday waa daali doontaan midaas iyada ah waa mid aad ku daali doontaan in aan gol dololo iyo waxaaba la xiriira arrimahaas looga helina waa mid uu u magacaabay ninkan adag ee wasiirka arrimaha dibadda uu ka dhigtay ee horeyna ugu ahaan jiray taliyaha Sirdoonka waxa ay hadda kulan u socdaa madaxweynaha wadanka Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha Sweden oo ay ka wada hadli doonaan
arrimahan ku saabsan doonista Sweden iyo bariyootan inay bariyaan oo ay waddanka Turkiga u bariyootamaan oo ay dhahan nimayahu wax walba waan ogol lahay waan idin ka yeelayna waan isfahmayna laakiin naga aqbala oo xujadan iyo culayska naga qaada aad nagu haysaan ee ku saabsan in aan ku biiro in aad noo diidan NATO laakiin Erdogan warkiisu waa cad yahay waxa uu leeyahay waa la daalaya midaas iyada ah waad ku daalaysaan marba hadii aad aaminsan tihiin in sidaas fudud wax la isaga aqbali karo waad ku daalaysaan ayuu leeyahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan kulankoodana waxay kaga wada hadli doonaan dhammaan waxyaabaha u dhaxeeya waxa ay Sweden doonayso iyo waxa uu Erdogan doonayo iyo sida la isu waafajin karo labada doonis ee labada dal oo midna hadda culays iyo cadaadis u haysto uu ku doonayo inuu ugu biiro NATO midka kaleetana culayskaas iyo waxyaabahaasi aysan hadda isaga wax badan oo dhibaato ah ku haynin laakiin ay qasab tahay ama uu doonayo in uu wax ka qabto arrimahaas uu isaga laftiisu doonayo oo ay ka mid tahay arrinta nimankan hadda aan ka hadalay ee kurdiyiinta iyo sidoo kaleeto in ay aqbalaan in dib loo furo arrinta Yurub ee waddanka Turkiga laakiin ayaanta waxa aad loo hadalayo Erdogan waxa uga faa'iideysanayaa ama uusan marna u aqbali doonin arrintan iyada ah arrimo la xiriira kitaabka quraanka oo Sweden gubeysay iyo waxyaabaha ay halkaas ka sameynayso hadda waxaa soo baxday war weyn oo kaleeto oo sheegaya in Erdogan uusan aqbali doonin inta waddanka Turkigana la diidan yahay in dib loo furo kubiiristiisii midowga Yurub Erdogan ayaa ishortaagay codsiga Sweden ee NATO tan iyo sanadkii hore waxa uuna ku cabanayaa ama uu ka cabanayaa in ay ku guul dareysatay in ay wax ka qabato maleeshiyaadka kurdiyiinta ee lagu tuhmayo in ay halkaasi ku nool yihiin dibadbaxyada Erdogan ka dhanka ah ee lagu qabto waddankooda iyo sidaasi la mid ah in sawirada madaxweynaha halkaasi lagu gubo lagu dhibaateeyo mar walbana taasi ay tahay culays iyo cadaawad ay u muujinayso Sweden waxa uu isagu leeyahay inta ay taas socoto annaguna ma yeelayno waddamadii la rabay inay ugu yaraan bal isha ka fiirsadaana cadaadis bayba waddanka Turkiga ku hayaan laakiin hadda waxaad moodaa inay midaas iyadii soo gabagabowday oo wax lagu cadaadin karaba uu iska soo yaraaday Erdogan maanta waxa uu ku doodayaa ogolaada kubiiristayada Yurub annaguna markaas ayaan idin ogolaanaynaa kubiiristiina NATO loo wada joogi doono halka ay arrintu ku dambeyso waa mahadsantiin.